أي والبا الغش قيء جوا عيدك بليش ما لقى عنتك هاي حيوان كستو عيدك بليش لقى عنتك هاي وحليه أقانسي وحليه هاي دلاش وحليه ده دي سلوجة أنت كيلو وياها اللوجة دكتور جارة عفمت كيس كش قيء حد مر أصحاب تبقى أي سوء استعمال شيء أي وحجرة يعني ركني لامره نجاسة دي سد اللي سجى الله مر كأصحاب تدي باستعمال إذا أنا ما استعمال كرنا وددي سنود هادو اي عمرينا عمرينا انغان اني شخصيا ايرت ان وحا امسنا حديد دبعده هدا وخ بارايو او شيغا وخي قرخا وخي كله انا وا كو تاغيرسنا ايغان ايغا دمبيا ان وحا لوغو مغعابا هانتر وحا و دور وين كا قادانيا سوغيدا امانكا مغالدا مقدشو اي عاصمه ودنكا سوماليا ددك انتودا بدن كوما براروغسنا مهمه ايغان او ليهاي سوغيدا امنيغا مغالدا مقدشو غار اهان كهورتغا غاديدكا سيدا وخيابها قرخا لكن waxaa muhiim u yahay sugida amniga magaalada muqdisho oo marka aad timaado kontoroolada qaar kood aad ku arkaysid eeyo markaas aad u toobaran isla markaana baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan gaar ahaan gaadiidka waaweyn kuwa qudarta sida iyo kuwa kale ee xamuulka qaada waa markii ugu horeysay oo eeyo tababaran ay baaraan gaadiidka xamuulka qaada ee ka yimaada gobolada dalka sida gaadiidka qudarta keena si looga hortago khatar kasta oo laga la kulmi kara gaari qaraxsida hore way u dhici jirtay in xarumaha waaweyn ee dawladda lagu arko eeyo wax baara sida garoonka dekada iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah eeyga wax uriya ayaa si maalinle ah u baara gaadiidka qudarta keena muqdisho dadka Soomaaliyeed ayaa ka aaminsan mid xaraana oo najaasa su'aal la xiriirta sida la isku waafajin karo waxa Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin iyo adeegsiga booliska ayaan hor dhigay afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdul Fattah Aden Hassan adduunyadu way horumartay xayawaankan ma aha markii ugu horeysay ay ummada Soomaaliyeed kaliya ay isticmaasho mana aha adduunyadan hadda aan dul saarnaa markii kaliya lagu isticmaalo waxa soo isticmaalay asxaabihii Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam oo ku ugaarsan jiray ilaala ka dhigan jiray xayawaankan eeygaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunyada urta iyo dareenka ugu badan leh sida darteed ciidanka booliska Soomaaliyeed 2007 markii magaalada Muqdisho ay dawladda timid ee dib loo onkayay ayaa fikirkaasi la isku dayay in la hirgeliyo walaa inaga saaciid jireen hay'ada ajnabiya laakiin hadda sanadkan aan ku jirno waxaan ku guuleysanay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagu eeyahoodu leeyihiin ayagana ay wadaan ayagana ay ku shaqeynayaan waxaan ku qancinay dhalinyarada Soomaaliyeed in eeygan la wada ay muhiimad tahay sababtoo ah eeygu diinta maxaarantina in la isticmaalo sifo loo maraa jirta in la isticmaalo eey sifooyinkiisa loo maray ee wal isticmaalay waan lagu guuleysto amaanka magaalada Muqdisho hadda waxaan dhigi karaa 406 dhamaan jagboontida laga soo galay magaalada Muqdisho waxa gacanta ku haya K9 oo nagu mahadcelineyn K9 waa xayawaanka wax uriya dareemihiisuna sareeyo waa ay tababaran oo booliska ay u isticmaalaan sugida amniga ka hortaga wax kasta oo qatar ku ah aadanaha iyo deegaanka sida qaraxyada daroogada hubka sharci darrada waxa uu raad raacaa dadka geysta faldambiyeedada K9 waxa adduunyada u taqaanaa xayawaanka wax uriya. Xayawaanka wax uriya waxa loo yaqaan adduunyada afgarashada loo sameeyay waxa la K9. K9 anaga waxa u naqaanaa xayawaanka uriya walxaa qarax. Waxaan leenahay dhalinyaro Soomaaliyeed loo soo toobaray macallimiinna ku ah. Hadda waxaan ku gudu jirnaa oo aan bulshada u soo bandhigi doonaa. Eeyahayni magaalooyinkeeni joogay oo gudaha dalka Soomaaliya joogay oo yaani ayagii la toobaray oo TOT intii loo soo sameeyay dhalinyaro Soomaaliyeed la soo baray sida eeyga loo toobaray sida explosive loogu toobaray urinta walxaha qarxa sida loogu toobaray raacida raadadka qofka la ceersanayo sida loogu toobaray qofka baawurkan taabtay nin anti baawur taabto ka baxsan kara eeyga baawurka la ursiina uu baxa 10 qof oo la soo qabtay ninka ku dhex jiro baawurka taabto soo saara waxaa soo dhan hada tobankoodii ku gudo jiraan insha Allah sanadkan gudihiisana hadaad arki jirteen eeyaha qaraxa baara kaliya hada ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu gacanta ku hayaa eeyo tir badan oo raad raaca dambiilayaasha kaliya loo toobaray insha Allah waan idin soo bandhigi doonaa laakiin xibin muhiim u ah amaanka iyo magaalada xaaladeedii iyo sugida amnigeedii
iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqeynaysaba muhiim u ah waa amaanka magaalada Muqdisho dhamaan checkpoint-yada laga soo galo magaalada waxa joog eeyo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee booliska oo qoonyahana lagu qanciyay waliba inay ka shaqeeyaan umadooda nafta u huraan ay walba oo lagu shaqeeyay ee jooga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gacanta ku haya xayawaan kasto ciidanka booliska ee gacanta ku haya wuxuu leeyahay aqoonsi wuxuu leeyahay dhalasho uu leeyahay daadiisa loo yahay inta kilo uu yahay loo yahay ee dhaqtar gaar ah caafimaadkiis ka shaqeeyay cunna walba iska ma cunna cunna diyaarsan dalka dibadiis warshada sameeyaan loogu talagalay iyasa la isticmaala anaga ku weyn marka maadaama cunna walba iska siiyo waxay noqonay caafimaadka lama kontrooli karo laakiin eegan in caafimaadkiisa la kontrooli biyuhu cabaayo cunada la siinayo waxaas oo dhan waa gaari doona dunida dhan baa adeegta ma aha anaga kaliya aan soo adeegana adduunyada dhan way soo adeegtay waa leeyahay heer walba qaar 14 sano shaqeynay oo eelboorka aad aad ku weyn lagu bilaabay ilaa hadda shaqeynaya hadda jagboonjida loo wareejiyay qof walba sida uu askariga ku shaqeynaa u dalac uu eegan u dalaca askariga wada darajada uu qaadanay haduu 2 sano shaqeeyay askariga uu dalaco macnaheedu waxa la mid ah in xayawaanka uu wadeen uu la dalacay galkiisu leeyahay loo geliya sida uu askarigaas u dalacay xayawaankaasna u dalaca halkan waa kontroolka jaalisiyad ee Muqdisho gaadiidka safan waxa ku jira kuwa qudar sida waqti dheer ay qaadanaysaa in la fatasho gaadiidkan ama rarka laga dejiyo si loo hubiyo laakiin aygan ayaa fududeynaya hawshaasi oo dhan oo si fudud ayuu u baaraya gaadiidka isaga oo awood u leh inuu soo saaro wax kasta oo hub ah haddii gaadiidkan ay ku qarsan yihiin si gaar ah ayuu ugu tababaran yahay hawshaasi haddaba maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay amniga waa kan mar kale afyeenka booliska Soomaaliya waxtarkiisa bulshada Soomaaliyeed 77% way faansantay baawur dhan qudar ku rarantahay oo buuxa ina tare ah in la baaro u baahnaan lahaa ayaa eeg inta ku wareegsada uu dhigi karaa waa amni mise amni ma laakiin aniga iyo 10 askari oo nagamida inaan baarno waxa nagu qaadanaysa waqti badan oo saacad ah balse eeg waxay ku qaadanaysa 10 sekin inuu inta ku wareegsada ilaa gaarigan waa amni marka halbeegas ha qaadato bulshada in gaari qudar ku rarantahay waaraad ah oo ka yimid gobol oo ay inta ku wareegsada ilaa waa amni iyo in ani aan baaro oo jawaano soo dejiyo aan ku caajiso 20 jawaan marka dejiyo inta kale ay raado waa daalnay naga dhaafa waxa ka fudud marka in eeyga la isticmaalo qorshaha dawladda ayaa ah in mustaqbalka dhow control waliba oo Muqdisho ku yaala la geeyo ee tababaran waxa la tababari doonaa eeyaha jooga gayiga Soomaaliya oo waxa laga marmi doonaa kuwa dibadda laga keeno hadaba xayawaankan ayaa hela xanaana gaar ah isaga oo ah mushaari caafimaadkiisa iyo cuntadiisa aad looga fikiraa waxa uu leeyahay aqoonsi ama dhalasho iyo dhaqtar gaar u ah dadka ayaa kuwa aan faham guud ka haysanin muhiimadda ayadu u leedahay sugidda amniga balse haatan si tartiib tartiib ah ayay u sii fahmayaan dadka ayaa tilaabadan u arka mid wax badan ka bedeshay ammaanka guud ee caasimadda ruti arintaas aan waa soo dhaweynaa sababtoo ah amniga in la xoojiyo wax aad u fiican waaye aniga shakhsiyan ayarta aan waxaan aaminsanahay haddii dibcadde haddaa wax baaraayo oo sheegaa wixii qarxaya wixii kale anigu waa ku taageersanaa sababtoo ah magaalada Muqdisho kumanaan qof oo muslimiin oo Soomaali ah ku nool marka haddii oo eegaasi oo laiska dhaafo waxaa laga yaabaa qaraxyada iyo wax inay bataan hadda waxaan u jeednaa in magaalada oo seef ee naqatay amnigeed aad fiican tahay intaasina waxaa ka dambeeyaan leeyahay eegaasi sababtoo ah dad badan oo waxaan arkay oo dhaliilaayo dhahay anaga eega ma rabni khudaaraan soo qaadni waqti dheeraan marnaa broseesaan marnaa broseeskaasi waqtigaas inay ku sabraanaa la rabaa sababtoo ah amniga wax ka weyn ma leh sababta intaas qof oo dhimanayso oo dhaawacmayso ayaa ka weyn wax walba macnaha eegaas inuu wax baaran aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha allah aad iyo aad u fiican tahay saasaana fiican waayo qaraxayn waxaan baa naga yaraanahay soomaa saasaana fiican maasha allah wallaahi muhiimad waxay leeyihiin aad iyo aad u weyn sababtay tahay baawurta intii wax la soo dejilayo oo la fatashilayo oo waqti la isu dhameelahay ayaki baa fududeynaya soomaa waayo eeyahana fududeynayo oo sanka ka qaaday wax kasta marka aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Zakari Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.